ilaahay nimcooyinka badan inagu mataysa mahadlay subxaanahu wa ta'aala ilaahay nabadiina siiya mahadlay walaalay waxaan marka hore idinku salaamayaa madaxweynaha kuxeenka iyo intii la socotay iyo martida kalaba salaamu cala assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaa maanta ii sharaf weyna alxamdulillah rabbi ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan ka soo qayb galo maanta ah xafladan qiimaha leh ee dhakhaatiir ka soo baxayaan waxaa ilaahay ugu mahadnaqayaa ilaahay ay joojiyeen maanta buurama oo leh 8 jaamacadood waxaan u soo taagnaa buurama oo sekondari lehen ee leh iskuul dugsigaa dhexe leh oo ay 2 hablood oo qurin nuqla dhigtaan qabar xaaji hadliye iyo safiya cawr ayaa hablo nagala dhiganaysay maanta waan arkaa alxamdulilah rabbil caalamiin hablo qaninjabiyey hooyooyinkood ama gabadha halkaa martay inanteedii wadato oo qaran jabisay waa ilaahay nimcadi marka hooyo ka heshay gurigeedii tacliintoo dhan ilaa jaamacad annagu markaanu ka baxnay iskuulka ee dhexe xamar baan u dooranay sekondari oo qurba nagu ahayd oo habeenka aanu gaadhigu naga tago waan lugeyn jirnay 30 kilomitr laanu reer aan martinana ma jirin oo reer Soomaaliland ota ilaahay weeye ilaahay mahadi weeye waxaan mahad u celinayaa aabaha tacliinta sare professor Saleeman waxaa la yidhaa maxamed axmed cali ilaah u naxariista wax weeye aabaha tacliinta soomaaliya soomaaliland baa loodhan jiray professor Saleemanna waxa weeye aabihii tacliinta sare iyadoo dalka dhinac dhame ee ka socoto nabadgelyo xumo ayay isaga qeyrkii ay ku bilaabeen jaamacad maanta waa inaga subxaana wa tacaala ilaa iyo sii u dambeysay aynaba maalowtayd oo laga qalinjabinayay aynaba xitaa balgii ayay gaadhay tacliinti aasaanadu waa gaadhay jaamacadii waxaa lagu helay waa nabad baa lagu helay nabad haddaad subaxii oon haysto waxaan ka iibsaday gabadh reer Suuriya ah oo qaxoontiyo dowli ku dawarsan sa ku xishootay inay dawarsato waxay iibinaysay subaxda ay leedahay iibinaysay waa aragtay Hargeysa hablihii iyo caruurtii yar yar ilaa tabo jaale Suuriyiinta oo dawarsanaya taas waxa weeye waa nabadgelyo dhaxaya keentay waxaana horseeday cadaalad darro iyo hoggaan xumo ayaa saartay waa dhibaatada liberal leadershipka waxay keentay inuu ummad dhaamay burburto waxaana u koowaa marka ummadu ka tagto iyadoo islaam ah ilaahay wuxuu faray subxaana wa taala ayaa gartay inaa waa aragteen tawxiid baa inagu qoran calankeena waa inuu iswaafajinaa tawxiidka iyo distuurkeena waa inuu iswaafajinaa markaas inuu khayr ka heli doonaa markaas inuu nabadda heli doonaa magaasi qabiilku suuli doona insha Allah taa waynu gaari doonaa annabada maanta taajka ilaahay ina siiyey ilaahay reerihiina aan ka jirin waa inuu sida sheekh yiri haajiga u hadliyo ilaasha waa inuu nabadda ku aynu gacanta ku qabsanaa waxa weeye boorame maanta iyo aanu maanta diganihi aad baa u kala duwantay iyo 1997 marka aniga iyo shimbir nagaadmiga hal door haystaa aanu xamar niman soo siyaarinay iyo maanta farq walba u dhaxeeya laana waxa weeye qofku markuu gurigiisa isagu taladiisa haysto isagaa garanaya waxa u baahan yahay gurigiisu marka laakiin meel kale laga daariyo mugdi buu noqon doonaa insha Allah dalkeen weyn haysan doonaa ilaahay hoggaan wanaagsan ina saxay subxaana wa tacaala ilaahay ubadka iyo waalidka ku tabay ilaahay tacabkooda ma khasaariye qaar dalka iyo diintooda ma anfacay ilaahay ha ka yeelo walaalayaal assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah